مبارك محل حلوين باب قاطي اول بلي انه ما تولي تشرين والله ينوفي راها ان انت حمين ان انت انا قول دم باقمنا كاتو ان ان انك يين انت ما انت هل كان انو فردينو لما لا تدبو دي ويكبحينا هبا لكن تاريخ دي قول كودة يقول حلا يا حمبليو بقول كي نمرسي قادي انو حلا يا هاي وان كا قدوني الهنا كابا المريو وحن مركا اولي سجح على هاي كابتاني قماها والبعضشو إن تلامين يطول كبا أولا مقشان بعض الشرع واتلها مكان دميو وانا كان هذا ورك جرين ويدان نوردين معنين تونا وريا دادي عن الناس يو ويدانا يا ديك عبير كلاي وانا كان دهدي بلاك هذا أفكا كرن ما يعني وحن كولي وريا دادي عن الناس يو ويدانا يا ديك عبير كلاي ereyga la dii sheegay haddaba qoladiina abwaanad ee iga tixda badan leh waa daadasho bahal kaliya ninkiska ee sheeydaanka lagu caawdo shirka caawdo bi leedahay nooma keenay marka la tumayo ayaa inta reeraha yagii si ninka markan wahayo saarku sacabka loogu adkeeyo ayuu u yeedhaa reerkiisa wuxuu yidhaahaa wariya daddi annas iyo wiilana wariya diga aprkale intaas oo haybad baan u kala baxnaa hadda معشوان كان دعين لي هاد كوه لي أفعلوا هاد اللي ويجيو لي هو شوار شيل بوكية هاي شمال ما قرنا يوم أنا قصح بالحبط بان دين قرنا إنه قلت أنا بس هاي بها يجا ووحنا كلام هاي وجاد يوحنا السنة شيل بيب ودلي هندت كني ما كاني كني وح كل هذا ني شيل بدر هاي بها يجا إلى هاي دين برو إن يرو كلام الله هاي أنا و تقوى ربي موية تقوى ربي موية taakada isma dheerin oo dadku way simayeen toddobta iska dhaafa talaamiinay inagu baxtaa inaga ayuun baxtaa waxaan idin leeyahay markaa inantana waxaan leeyahay baal dahabaad gashay legend baa tahay derbi aan weli dunin ayaa dhagax weyn ku dhufatay dhaawac weynna waad gaadhsiisay waliba inta taariikhda taqaan waxaan xusuusinayaa dumarku dagaalkay bilaabaan isma taagu dadka madowe mareykanka ayaa ogeydeen iyagoo la iibsan jiray anagu mabaan maan tirsanay tahay lahayna ma gaadhsiiye ee addoonta laga dhigtay la iibin jiray halgankooda islaam baa bilowday basaska ayaa kuraasta hore waxaa lahaan jiray caddaanka kuwa dambena madowgaa lahaa islaantaasi waxay iska fadhiisatay kursiga hore markii la yidhi ka kacda diiday bay jiray waa laga tuulay madow oo dhammi dagaalkay bilaabeen ayay ku xuluudeen ilaa ay lu ku yimaadeen aqalka cad ee Maraykanka oo liha long march dagaal baad bilowday xabad baad riday laakiin dhexdaha kaga tegayna wad ilaa dumayso mubaarak waxaan leeyahay xil weyn baad qaatay awal ba laynoo ma tuuli jirin waa laynoo fiiro lahaa inantaa xumayn inantaa anagoo dhan baa qabna ilaahay kuguma keenay hadday xitaa ku cunayso axaaran magaca ilaali adigana waa anigii salaanta ku baray reeraha subaxii markuu ku yaho yabaar waxaad leedahay fan waa afidiin gaar ah isaga sheegay reeraha kale inta haddaan idinku dhaafo waxaa jira weli halgan kuma dhawaa waxaan amaanaya oo aanan ka masuugeyn kuna faanaya in maanta hargeysa caasimadda Soomaaliland ay koobka qaadatay halgankayga sacabka u tumaa qarin maayo qabyaaladda ma jecliyo waan la dagaalamaa laakiin maanta waa sheegayaaye isaaq waxay galeen baalka hore laba reer oo runtii aanan ka filayn anugu waan beri hore wax weyn ka tirsan jiroon islaamala kuwaas weligoodna idinku xaggiina ibn xariis la idinku eegnaayaan ayaan maanta u tirinayaa siiya koobka dahabka ka koobaad waa reerka aan walaalanahay saaqa ee Soomaaliland ku wadaalanay sacabka mar labaad waxaan sacabka u sheegay waxa weyn laba xaalay ogolaadeen oo aan meel kale oo inta af Soomaaliga laga hadlo maanta laga helin
mid waxa weyn aanu afkayaga ku hadli karo oo waxaanu qabnaan sheegan karo ayuu duqaad u yeesheen oo maanta halka aan joogay Hargeysa ee aan hadda ku caabanayno meel nolosha dulqaad badii ma jiro maan waba toban ajeen ila faraa ka galiya waxa waxaan leeyahay walaalayaal intaan nooga soo durka waxaanu nahay walaalo qolada labaadna waa qoladan kanalka sanad ee ugaadinka lagu sheego iyana ninkan hadda xiran ilaa inay leeyahay malaa waa nacabtiri dukaan waxa leeyahay cadawga ka soo daayay ninkaasi intuu qabtay isagana kama filin oo reerka kama filin waxa leeyahay ilaahay ka soo saaro gacanta cadaawaha kuwa kale hadda dalka xukumana ilaahay ha tuso qabyada ka dhimanay sii dhameeyaan ee ka madaxweynaha iyo kuwada kale reerka inuu ka dhalatay ee hawiye walifa waa reer deyn yar inuu waa mursad ee waan galanayaa ma ma gartaa reerkana waxaan leeyahay ama qawadina tolkiin baanu nahay waliba si gaar ah inuu isu tirsanayni inanta canaanta badan ka daaye halka ka sii socoto waxaan idiin sheegayaa magaceeda waa magac qaaliya farxiyaaliyaa tiyaan ku farxanaya ilaahay ka yaro inaan kula waa magac qaali isna oo mubaarak baaliyaa allah isku baariko aniguna waxaan ahay waxaan ka soo jeedaa buqada daahirka ku taala bartamaha Hargeysa dulmanuhu degan yahay dacwadiisu masjid tahay daami ducada waa la aqbalayaa wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh